munaasabadda maalinta warbaahinta Soomaaliyeed awgeed waxaan la wadaagayaa dhammaanba warfidiyanka Soomaaliyeed iyo bahda lagu naanayso bahda awoodda afraad munaasabadda xuska iyo hambalyada maalinta warbaahinta Soomaaliyeed oo run ahaantii ah maalin ku astaysan afkeenna iyo dhaqankeenna maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay ee warbaahin Soomaaliyeed ay ku soo baxdo afkeenna hooyo 22-kii bishii Janaayo sannadkii 1973-kii ayaa nuqulkii koowaad ee wargeyska xidigta Oktoobar uu soo baxay. Subaxaas muwaadin kasta oo awooda oo Soomaaliyeed waxa uu u xidhxidhay sidii uu ku heli lahaa nuqul ka mid ah wargeyskii xidigta Oktoobar. Laga soo bilaabo subaxa tan iyo maanta waxay maalintaasi ku astaysan tahay maalinta warbaahinta Soomaaliyeed. Dhammaanba warfidiyanka Soomaaliyeed, hay'adaha kala duwan ee warbaahinta, waxaanu leenahay hambalyo. Maanta warbaahinta Soomaaliyeed waxay maraysaa meel wanaagsan, waxaana kor u kacay qiimaha wadaniyadda iyaga oo warfidiyanku qayb lixaadle kaga jira horumarka dowladnimada iyo wacyigelinta bulshada. Waxay warfidiyanka Soomaaliyeed maanta hormuud u yihiin la dagaalanka fikirada xagjirnimada ah iyo ururada argagixisada ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaanba warfidiyankii Soomaaliyeed ee dariiqaas ku janno tagay in Eebbe weyne uu jannadiisii ka waraabiyo. Intooda nool ee halganka ku jirtana waa hubaal runtii inay gaari doonaan guusha ay goobayaan. Maanta dalkeennu waxa uu ka mid yahay wadamada ugu horreeya ee dhinaca xorriyatul qowlka ee dhammaan baqaaradda Afrika iyo geeska Afrikaba, taas oo ay dowladda Soomaaliyeed mar walba aqbasho kala duwanaanshaha fikirka iyo aragti kala duwanaanshaha, taasoo sahashay in ay bulaasho isla markaana ay kor u kacdo warbaahintu. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoogga saartay tayeynta warbaahinta Soomaaliyeed iyada oo la dhammaystiray sharcigii hagayay oo jihaynayay warbaahinta, kaas oo sugaya xuquuqda iyo waajibaadka hay'adaha warbaahinta iyo warfidiyanka. Waxaa taa barbar socda wacyiga iyo waayaha warfidiyanka Soomaaliyeed oo kor u kacay iyaga oo qayb lixaadle ka ah dowladnimada. Taas waxay muujinaysaa sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu dadaalayso horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed iyadoo ay kor u kacday hay'adaha gaarka loo leeyahay ee ku soo biiraya sannad walba dhinaca warbaahinta. Qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed waa mid sii socon doona. Warfidiyanka Soomaaliyeedna waxay jihaysteen sidii ay qayb lixaadle uga noqon lahaayeen horumarka dalkooda iyo wacyigelinta bulshadooda. Maalinta munaasabadda warbaahinta Soomaaliyeed ee 22-ka Janaayo waxaan dhammaanba leenahay warfidiyanka Soomaaliyeed iyo hay'adaha warbaahinta Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mahadsantihiin.